miyaad maqashay in warshada loo hindisayo dahabkan cadaanka ah? Miyaad ogtahay in dalalka uusan guul la siinin ee carab jilifoobay si fudud loogu dhoofinayo caanaha geela? Hantidu, midda magaalada taalla oo kaliya miyay kula tahay, yaa kuugu waramay hantiile waa nin aan geel yeelan mise keligaaba ku shawray? Hantidu, midda badda loo jibaaxo oo kaliya miyaan ku sheegnaa, imisa ayay u qaybsamaan hantiilayaashu? Hantida Soomaaliyeed ee dalka Kenya lagu tabacay maxay kala tahay? Hantidu moodka oo kaliya miyay kula tahay? Mudanayaal iyo marwooyin, gidigiin ama idilkiin, soo dhawaada. Maxaad kala socotaa in dowladda Kenya ay geeljiraha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya ay shir laba geesooda la qaadato? Geela ku dhaqan geyiga Kenya ee dowladdani koolkooliso iyo midka magacii ku jabay dalka Australia ma kala nasiib roon yihiin ama ma kala habeen roon yihiin? Waa barwaaqo dayreed, geelu waa abasax goojabooba, waana haleelarin, nirguhu waa caanadiid, adhiguna waa barqadhereg, lo'du waa saynwaraari, gamaankana warkii ha sheegin. Shimbiruhu mid kasta waxay sheeko wadaag leeyihiin inta ay isku afka yihiin ama is afgaranayaan. Waa beriga sidan buu codka shimbiruhu yahay. Ugaadhu xoolahay la daaqdaa iyadoo kala nooc nooc ah. Mood iyo maal waa intay hantidu u kala baxdo ama ay u qaybsanto. Geela ku nool agagaarka magaalo xeebeedda Bombaasa waa imisa tiro guud? Waxaa inooga waramaya Xaaji Bashiir Cali Diiriyo oo ka mid ah ragga geela ku dhaqay waddanka geeldaaqeenka ku wanaagsan ee barakaysan ee Kenya. Eeryadan hadda aanu joogno ilaa 10,000 baa joogto neef. 10,000 oo neef baa joogto. Soomaali waa iskale dhammaan. Waxaana iskale dad maal qabeyna oo ninka ugu yar 200 oo halaadley. Aqoonyahanadan maalqabeenka miyi iyo magaalada ah waxay aad uga xumaadeen gumaadka dowladda Australia ay geela u geysatay, waxayna kala hadleen amuurtaas dowladda Australia. Mar kale waxaa sharaxaya amuurtaas Xaaji Bashiir Cali Diiri. Walaahi dee waanu ku qandhannay, waanu ku xanuunsannay ilaa aan safiirka u tagnay gaartay waddanka Kenya u jooga anagoo geeljiryaala. Waxaanu ku nidhi anaga Australia kala ma hayno, adaa nala jooga, adaan maxkamad ku geynayna. Sababtoo ah dee ugaadha maartay waa leynaysaa. Marka wayna ku dhahay sharci baan u marnay, markaanu leynaynay iskama leyn. Qiyaasta la leynayo waa la isla gartay, habka loo leynayo waa la isla gartay, si naxariis ku jirtaa loo leynayaa. Marka waa lana yar qanciyay, geeli haddaad rabtaana waa idin siinaynaa. De marka tabartaydaana rabtay iyo waxay baa is yeelan waayay. Wallaahi waxay ku imaanaysaa ilaa 4,000 oo dhadhow. Wuu duco badan yahay muuqaalku. Raggii geela carrigan ku dhaqay waxay heleen arrin ay in badan ku haminayeen. Dibadaha ayaa loo dhoofinayaa caanaha geelooda. Sidee bay kula tahay in loo dhoofinayo? Dowladaha codsaday waa kuwama? Caanaha geelu ma dhimanayaan ama inteebay noolaanayaan? Waa marka dibadaha loo qaado? Ma la socotaa in dadkii xoolaha ku dhaqan jiray miyiga ay u hanqaltaagayaan sunuud caydheed oo ay doonayaan inay ka faraxashaan maalkooda, balse kuwii magaaladu ay u tafaxayteen inay tabcadaan xoolo markay arkeen inay adduunku cad iyo caano baadi goobayaan? Waa kan Xaaji Bashiir oo mar kale inoo sharaxaya. Geelii aad baan ugu dadaalnay. Geelu nasiib buu leeyahay. Markii dadkii miyiga ahee xoolaha geela ilaalin jiray, dhaqi jiray, way ka soo tageen, iyagoo noloshaas u arka nolol xun, iyagoo u arka nolosha nolol miyi oo dambaysa, iyagoo isle nolol wanaagsan iyo ilbaxnimo doonta. Geelii dabeetana waxaa soo haray inuu dayacmay oo ninka ugu badan 15 ku soo harto. Marka geeli waxaa nasiib wanaag u baxay dad dhaqaale leh oo maanta dee waagii hore 100 geel u leeyahay la oran jiray, maanta 1,000 ayaa lagu xisaabtamaa. Hebel 1,000 buu leeyahay, hebel 800, hebel 700 baa maanta lagu xisaabtamaya. Marka geeli wuxuu gacanta imu u galay dad dhaqaale leh, dhaqaalena geliyey. Marka waxaa loo baahday in haddana horey loo sii socdo. Geeli waagii hore caanaha laga cabbi jiray, waa la dhaqaaleysan jiray, laakiin imanku wuxuu u baahday in dee caanihiisii qudhooda dhaqaale laga sameeyo. Habkii baanu shalay ayuu ahaa shirka ku saabsanaa wasaaraddii waddankan xanaanada xoolaha u qaabilsanayd, waa adiga arkayay madaxoodii oo dhan, waa tii aad arkaysay ballamadii iyo howlihii aan galnay. Markaa iminka warshadaanu samaysanaynaa, warshadahaasi waa kuwa caanaha bowdar ka dhigayo, qaar UHT ka dhigayo oo life dheer, sida 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood oo caanihii life-koodii la kordhinayo, iyo kuwa caana daily ah. Intaa waxaa ka muhiimsan maanta geela kareemkiisa, subagiisa, caanaha geela subag buu leeyahay, subagiisu waa qaali.
جرام كي مانتو حمرية هل كي جرام وحمرية مانت مارتي صدّن دولار هل كي جرام وكريم كاجيلا صدّن جرام بومرية أودر هو وين وانو هينا نوحي أدوية هاي كانسر كمقاركة كانسر كمقاركة قاله أيو أدوية مركا تاخد هذا وفائدة وين ولا جاري كرا نجيل عانيس عذر رب بدن أو دو كلا عن لين باجرة سيد عذر كلا يراها أبتزم كأو عرور تكون دعو كلا عذر كلا ماله أنا هجيل مويا مركا إن أنا مركا هرومارينو أي نجيل ما دام جيل بدن عن قعان تكوه إنه أنا وكلا مثلا تدو بقولوا جيل وأنا يا وأنا كل جيلين ده وقت كان هذا يدلينه دركتي ويجونا دور بقولا مركا إن دوا إن هر الله وضع هذا الكهرباء البولي يهي وانا مهما هذا سوغان تو قدودين بيلاد هاي وانا قبايقا سدح ده عانه معانه كلاها قيلة لوضة عريقا يه قاديد كالاسكو يدا هذا قمانكو وفردو هرمودو يهين دميروهنا اي دبا سعودان بغشنا اي سكدالان ايهو مونا دودو واميسيغن ليهده هدو قيلة سيقود قدل يه قاديد بالو قيبيا ميلا دين تو كما شيغن هدي قود رقيد لقويو ان كون قري بابور لقو لاري لكالاقاتو بلس بقول هالاد وامكتنين كاللو جدي ماشي هوين ايدنا كنتن هالاد لو جدي صدق يا صدق سيديق الله مونين ايو ميدك يرد قبيد لغاسي يو مركا قبادو دا قود كفيدة طيلة هانتو وامالكن هدي مدال ركسكو ديديو دقارينة دولك وذكادو ليدي بادر دابين كنباد دلوغا ديگو مقال كي وايساقا مقونا هل كي يوغو سر ريسو الله بحيو وايا انشوغي اما انسو قاري ميسيقن بانوغا إن مالك له كل براتمين ولي ممغل بغيراها قيل راعا حلية دا قور وچان قادو واقورما xilligan halkii godan baxareed uu ay jiifto oo aan xoolaha xirada oo dhoray looga rogin ayuu u guur u saay qaata balse waxa hubantay inuu san gashaati ku dooran guudka ma fidatay ama tooba la dhuba ma gashan tahay garasho waxay gudo iyo dhagta ay leedahay iyo halkay abkeed gasho sahan meesha kama tagana sahan wuxuu gaala bixiyaa markii jiilaalku baraaqsado sidaasi ka dhigan ayay gabadhuna gayaankeeda u xulataa hayaabay ku xulato waxa u madweyn inuu yahay in xushooda aftahana dhaqayaqaana sidaasi ka dhiganayay gabadhuna gayaankeeda ku doorata waxa garwadeen u ah waxyaabaha ay ku doorato diimid iyo labo aan soo qaado inuu yahay in dheer garad afgaaban oo xushooda oo xididin doona hadhow reerka iyadu ay ka dhalatay inuu yahay mid tolki jecel yahay oo hadhow caruurteedu ay tahay mid garab helaysa awrta geela abaahida waxa laga keenay wadamo kala fogfog oo kala calana oo kala durugsan waa kan bashii Omar kale inooga waramaya ratigan waxa laga keenay meesha la yiraahdo kafar kismaayo kismaayo dadka ee kismaayo yaqaano kafar baa la yiraahdo kafar waa meesha geela maartay ugu muhiimsan oo dhul geelka ah oo Soomaaliyo dhan ugu muhiimsan waa waxaad keenaysaa qood nooc walba ah ratigan iminka meesha joogno waa Mombasa sidaad u la socotid waxaanu ka keenay kismaayo waxaanu hayna aur kale oo day ka keenay meesha la yiraahdo ee muxuu ahaa waa maxaa la yiraahaa in la yiraaho dhulkan aduu bay dhaba iyo u dhaxaya diinsoor diinsoor day baa la yiraahaa dhulka isagana oor baan ka keenoon hayna oortii kale waad aragtay Pakistan aan ka keenoon diyaaradda ku keenay waa adiga arkay marka qoodhu sidaas aan u geelay iminka isugu dhafnaa biriidka dhulkan soo mariyay marka uu yaraa saddex jir buu ahaa oor bada geel badan baan ka soo iibsaday sidaadaba wadankan Kenya breedka waxa dawladda loo maraa wasaaradda xanaanada xoolaha qayb ba jirta qaabilsan xoolaha galaba breed bay tiraha laakiin anagu qooda xoolaha in maartay loo kala bedelo oo wax maartay loo sameeyo marka in qoladaas aanu codsanay oortii waa la noo soo iibiyay dawladda noo soo iibisay diyaarad illusion baa la noo soo saaray 8 riti marka intii geel jirti muhiimka ahayd oo heen kartay oortaas ama bariirka faafin kartay oo anagu kamid ahay ayaa la nasiiyay marka anagu airport markuu yimid wax ka dambeeyay kharashkiisa anaga qabnay laakiin la airport ku imanay dawladda ayaa naga caawisay diyaarada la soo saaray wallahi waxa muddo dheer nagu ma qaadan 6 bilood bay nagu qaadatay oorta keenidooda iyo oorta ku dheedo marka la soo qaadayo bariirkii waa in DNA wax la yiraa lagu sameeyaa oo bariirkii isaga ahaa waxaa laga yaabaa imkan awrti anaga Pakistan ka hayay lama keenay haddaanan breedkii la ilaalin lama garan karo awrta ritiga uu dhalay imanka ilaa labadii sano hore awrta markay dhasho qaangaarto dhiig baa laga qaadi jiray kan waxaa la oran jiray 100kiiba 100 waa Pakistan certificate baa la siinayay qaarna waxaa la oranayay kan waa 70% 50% 60% labada ritiga oo su'aag
لكن المهودة أيام من أوريجينال نقوم دهنا منا بقول كتدوباته بقول كل لحظة بقول كنت نقوم كرا معني مد رتجي بكو أبتر سنة يا سرحة ورعية بقول كي بقول بريد كي وباكستان منه هو يدي بو أبنا أبنا يا يو مركا لغوس إدي أنا لغوس سمي حق هو يدي أبنا يا مركا كي حق هو يدي أبتو قوت لك من دكتور هنيا لك قوانا يا قال باكستان كا دور أرحمه ده جلجست إلى هاي بوليه هاي هرتو وقروح وقروح بدني وقال قروح بدن أو كورس له أو دعور هذا قروح بدن له أو مدبل له وهرتو جلجست وقروح هذا قال وا وا لا كورس أوي جاش هاي أتكيس بجل جلجست دنا أو كورس تا أتكيس بوليه باكستان كا أتكيس بوليه جلاسي توسع ده حد ميزان بوليه وهذا هدي حق كوان يلا كاو ميزان بوليه تو أفرادنا عارف فر بدن بوليه جيلين كعارم بدن مركا أنت هسوس كله جيل باكستان إن بدن دكتاتو مغاشي عانها جيلو وداو ولي مياد مغاشي حنون كودعا عنده ده جيلة أما عانها جيلو هديه العانيه سردن توادقو عدقاديسو عسمان عقا عقا اللي وها قونيها سوماليه دو دردقاقا عانها جيلة سيدو كلانا اسكو حدها دولة دكين يأيي جيل جيلها هاي نوشيغو أمور تاسيقو تديرنا هاي نوغو شرحو waxa la yiraahdo zoonotic disease ba la yiraahdo cudurka waxa weeyaan inta badan caanahan ma aragtay horta geelan caanihiisa waxa xumeeya caanuhu inuu xumaanayaan horta waa bakteeriyada la yiraahdo staphylococcus arway weeyaan oo nadaafada awadeed uga timaado marka mastitis andadu horta ku dhaca andada geela caanaydu mar haday xun yihiin caanaha horta lama geyn karayo dad inay cabaan ama process lagu sameeyo kari horta ma dhici karayso laakiin cudurka badan ee lagu kala qaado waxa weeyaan zoonotic ee ma aragtay leprosis ka iyo waxyaalahan kale ee weeyaan cudurka ee typhoid ka iyo tuberculosis ka iyo weeyaan cudurka ay ka qaadan dadku ka qaadi karaan caanaha geela goodir curatiya hadaan garab weyn guga ka dhalin waa la go'ayo waa la guban yahay qayb qoys liijeer uu qunu dhalo oo nilgaha qubo qulo dubadkii yaqiiqu dami waa kaliya weynay kaliilaadan dhalin wax la kariyo kulayl kulayl loo dhimay xayla guud weyn xidigo dhacay xilma ku yimid oo ma lagu xigay oo ma la xilbaxay reerabtiga iyo reer adoogay oo ay wada raba oo rug wada yaaliga roonay afar foolaha uma hooyo iyo aabba mooye anab kala baran abaaraha dhaca abaydimiyaay sabaanadan dhacay adba siga taya sacnin maaliyo saboolaadhi yari sagaaraystuhu see u nool yahay